وين سناني ملك السجوك تيم حنا لنا هاي دويش كده ومرح ذل عياسي الصو ومحاتي طلنا طلعان إيوه تبرلعان إنكي بحنا عبد الله فرماجه وعكودة طلعان يتبرلعان وطريقة ديوان فقرة ومكي اللي بعد ديوان فقرة عند كور دار سيد بلدا ما كده عيسى وحلو غير فرماجو هي الدولة دي سي وسيرة دي سمع إيمان كران بلدا جروا بو مسودي كران وحلو غيري هو ده هنقدر صعده تي في ده هنقدر دعوة 40 تاع كلا صعده دور شو يمكن عيب بنت الله شيء اللي بعد محين لقطة كسمايو إنه سن السجع رئيس الوزراء يس حكومة دي سي حكومة دودة أي رأيت كل نقطة دول جمهورية الصومالية أي ليه هاي ناي تجواين مانته نينك إلى الصلاة هذي هلك الضبف اللي هو عبد العزيز علي إبراهيم تحتيلي عبد العزيز حلبان أفويك وسالة أمني قرنك الصومالية وايد السلام وحينك هلا إنه بحوي محمد عبد الله فرماجو ومانته عيبتي أدونك يكرر عضي كسمايو كدي مركي وتوبيان كيس كل قلي إني قاتان لكذا وحبيو يكسماي يبراوي لكن جبلان أيو قبطان واحد هذا مانتا ديالات أي عسكر كمان دوس وتوبيان للسعودين أي أي أفر بيلوت ديالات ميلتريا أي هوا صوق شيء وليش جو قرون كديالات هاي كسماي أي كويري هوا صوق مجيني كتان كان لابتا كل لابتا مشين دوی تنها میلشن کی دو بیتکس باور جسته ایدم از جوی تو بیه هر سوکی ای ایا گناه ایدم از جوب لانه هر استاگو حالی کل لابت حلوی که دیگر تحب با افکار دیگر گل نه وح مان تو رسول تاگ نادو دیار جمر لبای سوک علی حد دارن سیدی الله حلی امر اومه قبلی نسود دکتر لی وح کل لابت دیار دی هر که یک سوک علی هد گذی ایدم از دن وح کل لابت حلو دی فرماجن هر کسی دجیس کرد ماتی وفديك ما أنت مقصدتي قدر أوصل الله بضو أن عبد العزيز لما أديني يا أنت كصاب سن تبويك عادوا نقول ننظر إلى لكن وفديك ما أنت قدر التجي مقصدي وسيرك هرمي هذه بدأ أنا شو سارك وحجينك وهو جامين أي ذلك قدر وحي هروس صامر يا الصعبة مركا أنت كصاب سن وحال لسه يا مش اللي إلى هذو دك الدهو بيو يلا لسه يا قرش أسعدو قرش أسدو حوي هاي فرماجي فهد ياسيد يا غيري يا هشيس كي لسو غريتو بيوحو لقيا انجينا صوري على هذا الله قبطو كدي بلد كده بيو عيدما اي بدل كسو قريان وعيدما مريلس كمريكان كا ما عيدما مريلس كتو بيو يا رتابر ايو يا فرسيس كا رتابر ايان ان اي بدل صوماليا اي صو قران ورينا عاكس ما اي برا وكسو قران كدي بنو خبيو كسو داتان سانا دي كدو اي متقانا مامور كدو كلو وريقان إذا الله هايو عدادي إيجلسور قشها صدقاس ويوحي كالي أسحبتون يغير جبان قاينتا وحين شيقا هو انتليجنس ريبورت وريبورت كودن بي متقارنا إنو سو أروريني مركا عانو كل لابن جبوي كمحاكا صعد عبد عسا عيب رايح اللبان وحين جعلان لها مركو ريكو دهان شعبي الصوماليات ميل كستوى يجوغان إنا مركو ريكو ما هاد قليو لاهر عبد الله على سوق فصدن قيمها بضن جوبيتان كيغا دلك هولان محمد عبد الله فرماد الشعبي
soomaaliyeed hambi badan u qabay waxay ku iloobi lahaayeen dhibistii uu dhiibay muwaadinkii soomaaliga ahaa ee u dhiibay xabashada waxay haddii dagaal uu la geli lahaa kooxaha duulaanka ku ah qaranimada iyo madax banaanida dhulka jamhuuriyadda soomaaliya sababta keentay inaan iscasiiro sanad kadibna waxay ahayd markii aan ogaaday in aniga ma ahee cid kale oo qol u sidataaba aanay jirin maxaa yeelay waxaan ogaaday iyaguba inay adeegayaal u yihiin madaxweynuhu ogaal iyo ogaal la-aan miday doonto ha ahaatee isagu laftiisu iyagu laftoodu inay u shaqeeyaan al-shabaab waxaan rabaa inaan in yar oo markhaatiya ah kuu samaysto annaga oo joogna magaalada garoowe waxaan waraysi siiyey sanad kadib maanta adduunka oo dhan iyo shacbiga soomaaliyeed dhagahoodu inay maqleen hadalkii aan lahaa shaki igama jiro in ciidamada nabad sugidda iyo laamaha kale ee amniga soomaaliya oo dhan ay la wareegeen maleeshiya ka tirsan al-shabaab sanad kadib maanta waxaa la hadalhayaa ma ahan in ay la wareegeen hay-adihii iyo laamihii amniga ee jamhuuriyadda soomaaliya sanad kadib markii aan hadalkaa ku hadlay anigoo magaalada muqdisho jooga waxaan rumaysnahay ruux kasta wuu dhimanayaa mar haddii nabigeenii maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rabbigii subxaanaa ku yidhi maxamedow innaka mayitu wa innahu mayitu adduunyada waa laga tegayaa daahir haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska duwaa maxamed cabdullaahi farmaajo inta la adeegta oo ugu horreeya xasan caliqeyr xubnaha golaha wasiirada iyo kuwa baarlamaanka ee caadaqaatayaasha ah ee lagu aamusiiyey shilinkii shacbiga soomaaliyeed canshuurta looga qaada qodobka saddexaad wuxuu yahay maxamed cabdullaahi farmaajo saacad ka yar joogitaankii ra-iisul wasaaraha itoobiya ibaya axmed uu ku yimid sanadkii hore magaalada muqdisho sanadkan uu ku yimid magaalada muqdisho wuxuu ku saxiixay afar dekadood oo jamhuuriyadda soomaaliya leedahay iyada oo aan wax wada hadal ah lala gelin deegaanada ay ku yaalaan dadka maamula jamhuuriyadda soomaaliya qeybaheeda maqan sida somalilan oo kale puntland oo kale magaalada muqdisho iyagu noqotay badbaadiyaha qaranka iyo takismaayo waxaa intaba loo siixay etoobiya waxaan ku weydiin lahaa shacbiga soomaaliyeed sida looga gadi karo dhacdadii ka dhacday magaalada kismaayo maxay ahayd magaalada baydhabo iyo doorashooyinkii ka dhacay sanadkii hore dabayaqadiisii markii wakiilkii xogeeyaha guud ee qaramada midoobay soomaaliya uu ku eedeeyey in halkaasi dhaqan xumo ay kala kulmeen dowladda soomaaliya ay geysatay muxuu ahaagumaadkageysatay ka geysatay saddexda qodob ee farmaajo horta ay maraykanka ku eedaynayaan ee keentay inuu dhalashada maraykanka sida shacbiga loo sheegay si ka duwan caawa inaan u sheego oo ah koob waxaa loo haystaa money laundering wax loo yaqaano lacag fara badan oo dadka soomaaliyeed ay lahaayeen oo qaatay qodobka labaad wuxuu yahay kabodfalkii ay ka geysteen magaalada kismaayo baydhabo ay ka geysteen qodobka saddexaadna wuxuu yahay xiriir dhow inuu la leeyahay al-shabaab inuu dadka la shaqeeya alfahad yaasiin iyo sakari iyo haddaan been ku sheegayo daa shacbiga soomaaliyeed ayaa noo markaati furi doona aan usoo noqonno dhacdooyinka ka taagan waxay isku dayayaan sidii ay galmudug u baabi'iyeen iyadoo jirta oo nidaam leh oo muxuu ahaa maamulada ka jira soomaaliya la siman dadkeeduna ay heshiis yihiin in zero grand maamul dhan oo jiro laga soo qaado halkii wixii qabyo ah ama ay tuhmayaan inay ka dhiman yihiin ay ku biirin lahaayeen waayaaba waxaan weydiinayaa dadka u dhashay ama kasoo jeeda galmudug deegaanadooda oo dhan dadka soomaaliyeed ee degan xaafadda uu xasan cadhaqayr ka yimid xor ma aha ya xaafaddiisii oo aan xor ahayn siduu rabo inuu iyaga madax ugu sii ahaado galhalil iyo ceelbuur xor ma aha marka sidee aniga madax iigu noqdaa waa ayaan darro haysata dadka kasoo jeeda galmudug waxaan leeyahay maslaxaddiinnu kuma jirto xooggiinna iyo caqligiinna haddaad midaysaan shir gaar ahaan ku midaysaan shirka ka socda magaalada hobyo xooggiinna iyo caqligiinnu maanta uu wada joogo idinkuna waa badbaadaysaan dadka soomaaliyeedna waa badbaadayaan halkaa aan horay uga soconno waa ayaan darro shalay inuu lahaa maxamed cabdullaahi farmaajo markii lagu jiray tartankii doorashooyinka jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee soomaaliya wuxuu isu dhiibay etoobiya tiisu isdhiibid waa dhaaftay waxaan leeyahay dadka maanta wax maqla ee soomaaliya tiisu isdhiibid waa dhaaftay magac kale ha u raadiyeen farmaajo haddii xasan sheekh shali uu isu dhiibay maanta dadka ugu hanjabaayo oo ku laynayo oo ku duminayo maxay ahayto maamulka loo adeegsaday xasuuq iyo gabodfalkii ka dhacay magaalada baydhaba soo etoobiyaan ma ahayn kuwa maanta laleeyahay diyaaradooda waxaa laga celiyey magaalada kismaayo soo etoobiyaan ma aha kuwa la rabo
dekedda loo sheegayo in loo dhisay dadka ka soo jeedisay loo loo seexiyo ciidanka la doonayo in loo adeegsado dhismaha dekeddaasi iyo ilaalinteeda iyo waxa kasoo dega iyo soo ciidama Itoobiyaana maaha wax ka jira mala arkaas marka wax ka jira arrintaas dekeddaasi Itoobiya la in gacanta loo biliyo ma garanayo daahir halka Kenya ay cadaw ugu noqotay Soomaaliya Itoobiyaana ay saaxiib ugu noqotay waa qodob halka xigaalo ay ku noqotay qadar yaani cadaw Saudi Arabia uu cadaw ugu noqday Soomaaliya qadarna xigaalo ay ugu noqotay wiilasha yaryar waxay ka tirsan yihiin ururka argagixisada ah ee loo yaqaan Al-Shabaab qadar waa maalgeliyaha iyo muxuu ahaa xiriiriyaha argagixisada adduunka wiilasha yaryarka ah ee uga soo warami jiray goobaha dagaalada ay ka dhacaan ama duqeynta ay ka dhacdo marka ciidamada Mareykanka ama kuwii kale عليكم السلام أما كوي كله إثيوبيا إثيوبيا أي دقيان إثيوبيا أي دقيان جواها إسكهر ما ديا ده يكون دحمرين على الشباب يركي محاكمة إسلامك ويلكي يا رأيك سو هل لي وش قيني إنتليجنسيس كذلك قدر أيام ما أنت نهاية الصومالية ترى ده أقدم بيسان إنك أيك جودا واسع كلن كستوا عند مدحوينا هلا يلاتو أركتي إيك الجعلتو يك استي قلبي س أنا ما قرنا السياسة دم يلا يقع قرنت هاي جامعة لو حك صوب حي قلبي سامي الله يرحمه هبل وقلبي في عينه aniga ma aqaan meel ay ku taalo laakiin waxaan rabaa inaan shacabiga u sheego talagooyaha ugu dambeeyay ee jamhuuriyadda Soomaaliya Fahad Yasiin Haaji Daahir inuu yahay oo shaqeeya oo adeegaha oo adeegaha waa yahay saadaal bixir Jubbaland arintaas waxa ku dhabaa doonta waa laga adkaanaya kuwa wax duminaya ee jooga magaalada Muqdisho ee aan horay uga tirsanaan jiray shacabiga waxaan rabaa inay gartaan ruuxi gartaa inuu maxay ahayto wixii uu ka tirsanaan jiray haday la xumaadeen haduu ka baxay inuu shacabiga cafis weydiisto waxaan magaca anigoo aad tixgelin uga haya Daahir Cabdulla Calasow waxaan jecelahay guud ahaan shacabiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo inta ay maqlaysa caawa inaan weydiisto cafis qodobtii aan ugu galay magaca iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mahadsantihiin waayahay waxaa la nabadgelyo waxa weeye fashilu kismaayo fashilu kismaayo waa wey dekad la dhisayna akuri yoonina dekad wax la qadar wax i dhisaysaa yoonina meesha Itoobiya rabaa in loo qabto qorshahaas da qorshe Fahad iyo Watan wey iyo qeyre iyo ninkii dhaaf farmaajo oo farmaajo wixii kaga dhigtay ee gelinsoor mariixana laha iyo cadaada mariixana laha meelaha ka fiirinaysay kismaayo mariixana laha iyo waxa si kaga dhigantahay ninka farmaajo meelaha ka fiirinaysan hoggaamiye qaran iyo ma joogo waxa ka haysa gelinsoor mariixana laha hal ay qabto Itoobiyaanka endino indi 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 no indi indi walgu alo tanahay ka halayday tanahay ka halayday walgu alo tanahay ka halayday kusoo rid tanahay ka halayday walgu alo ar walgu alo tanahay ka halayday indi no indi no indi no fashilu hal ku dhiga caawa wuxuu noqonaya tolaan iyo tabar la'aan hal ku dhiga caawa ka dhigano soo qora hashtag tolaan iyo tabar la'aan iyo tabar la'aan mustar farmaajo almingiste farmaajo oo somali Itoobiyaan ya Ciao.